madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khudbad ugu yeeday inay tahay mid uu shacabka soomaaliyeed kula hadlay taasoo timid muddo uun siddeed maalmood ka yar markuu madaxweynuhu jimcihii hore uu ka soo jawaabay hadallo ay dadka soomaaliyeed baraha bulshada iskula wadaagayeen isla markaana qudbad dheer misaajkaka jeediyey mar kale ku horkufay sida muuqata inuu qanciyo shacabka soomaaliyeed iyo xataa dadka siyaasada isu haystaa madaweynahadowlada federl somaaliayaa sidoo kale ka hadal arimaa hortawinta ule dadka soomaled iyo dalb o kami arinta weli taagan ee xadgudubkadala ingiriiska ku sameeyey madaxbanaanida iyo wadajirka umada soomaaliyeed marka oresa dabadeelkusoohwaadbaraamijemaxaxl oo todbadnu ka egi doono hadalkii madaxene xasansheh maxamuud oo u muuqdo mar marka ka dambeysa in uusan waxbasoo ordhin dad badan oo soomaaliyeed waxa ay filayeen madaxweyne xassan sheikh maxamuud hadii uu hadlayo inuu isbedel aad u xoogan u ka sameeyo aragtida dowladiisa dhaqaaqila dirgala islamarkaana socola waxa gebi ahaanba madaxweynaa ay ka filayeen inuu si dhaba u bedelo islamarkaan uu keeno qorshayaal kale oo horle uu wax kaga bedelay siyaasada cakiran wadankaay ku jirto kalaqoqobka dhinaca siyaasada ewaxaa kale oo gebi ahaanba dowlada dalka soomaaliya ay maalmihi ugu dambeeyey o

laakiin se markay dastuurkan noqoto dastuurku uu ka duwan yahay waxyaalaha dowladaha iyo maamul goboleedada iyo waliba dowladda federaalka inta ugu gaar ka ah waayo waa arrin loo yaqaano heshiis bulsho taasoo macnaheedu uu yahay in bulshada oo dhan ay qeyb ka noqoto isla markaana heshiiskaasi ay daadihiso

حضرتنا وحواكين إن حسن الشيخ محمود يقول ليه أنا أقول عندنا بقى قد شوتي ماء عندنا بقى قطر marka ay noqoto qaabka dastuurka aan isku leekaysiinayo e anaa sii wadanaya arrinta kale xasan shiikh maxamuud uu ka hadlay islamarkaana uu dadifeeyey waa arrimaha cashuuraha loo yaqaano cashuuraha electronica ah oo beryihi ugu dambeeyey ereyga danabeysan loo sameeyey inkastoo ereyga danabeysan soomaali ahaan ilaa deerta laysku haysto oo darab ay tahay dab isla markaana ay tahay wax waliba gubanaya oo waliba aad u dabaysan sikastaba ha noqotay erebixinta

marka cirka ku shareertay in jubbalandna ay soo hadasho dabadeedna ay diiddo oo daadifeyso inay qeyb ka tahay arintaas iyadoo la filayo in maamul goboleeddacalootripela ayaguna ay arrintaas ka dhibaaqan xasan sheekh maxamuud hase yeeshee arintaasi wuxuu u ekaa inuu dab kale kusii dhejiyey wuxuuna diiday gabiahaamba inuu hogaansamo dalabyada dhinicyada somaalida ka imaanaya dadka danyarta ayaa durbamo ka dhiiriyey oo sheegay in awelba cashuura ha dhaafa oo aad iyo aada u badan la dul saari jiray konteynarada iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee dalkuna ay dhibaato aadau xoogan qabeen danyartuna ay markaa ahayd kuwa ugu dameeya ee lasii dhib ama la sii dureenayay intaasu ciiduma joojin dhanka kale bajaashaleyda ayaa lacago trabela la dul saaray oo laga rabo lacago loo arkay inay yihiin kuwa loo yaqaano afka qalaad extationka ama lacag aan markaasi ahayn lacag sharciya oo ay qaadanayaan dad dhexe oo dowlada xasan sheekh maxameud u shaqeeya mar kale ayuu xasan shih maxamuud taabtay arimaha siyaasada kol kale ayuu ku nuxnucsaday islamarkaana carabka ku adkeeyey inuu sii wado wuxu ugu yeaday siyaasadiisii ahayd qof iyo cod taasoo isaga keliya ka bilaabata kuna dhamaata ila hadeertu ma jirto qaab qof iyo cod lasugu daryari gudigiiwati uubaabiymrgudigitababartay ee mudadasanadoojiracagamariyioo kalema jirois ay dadku heshiis ku yihiin gaar ahaan maamulada iyo gobolladu oo ay arintaas ku qabsoomi karto dadka kale ee arinta qaybta kahay siyaasiyiintuna iyo xisbiyada loo yaqaano ururada oo iyagu ahaa kuwii ay hayd inay ka heshiyaan qaabka doorashadu noqonaysana

wuxuu oga hadlay sisilon mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxauu ka leexday dhammaanba dowgii la doonayay in dadka soomaaliyeed lagu bambaariyo dowladnimada dalka soomaaliyeed ayaa waxay ahayd dhowr jeer in la qaado talaabo weyn

ay ka kordhisay xagga inagana aynagu dhufatay inay markii ugu horreyne noqonay dalkii lagu qabsaday dalkiisa ee haddana dooda ka galay isku soo wada duuduub xasan sheikh maxamuud khudbadii halkaas uu ka jeediyay mar kale waxaa iska ahayd mid aan soo jiidasho lahayn islamarkaana qofna uusan ku qancin inay halkaa kasoo jiji leedahay ayaa layidhi wax haba yaraatee soomaali dar u ah